wax wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warka subax ee raadiyaha mustaqbal qodobada ugu waaweyn waxa ka mid ah daacish oo soo bandhigtay ciidan ay ku tababartay gudaha Soomaaliya gudoomiyaha xisbiga himilada qaran oo xukuumadda ku eedeeyay inay ku tumanayso sharciyada u yaala dalka xukuumadda dadka hadda jooga inay iska indhatirayaan dastuurkii ay dadkan ay dhigteen ay maaragtay ku wada joogeen ayna ku socdaan jir qardan jeexa oo keeni kara maaragtay runtii dhibaato iyo qalalaaso siyaasadeed maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ka hadlay xayiraadii garoonka Muqdisho lagu saaray Sheikh Sharif Sheikh Ahmed saddex caruur oo walaal ah oo ku geeriyooday qasada guri ay ka deganaayeen magaalada Borama xilibaan jeeso oo daacad karnaa madaxweynaha Jubbaland u gudbiyay maxkamadaha dalka Ahmed meel kasta iyo meeshii tagu waa lagu qabanayaa haddii dhamaanta sharciga dalku u yahay isma hoggaansamin oo maxkamadda intuu yimaado uu garbaxin Ahmed ama anaga dambiil noqonayo oo ku cadeynayo kiiska ama asaa dambiil noqonayo ay yimaado maxkamadda ku garbaxan Soomaaliya oo ku biirtay dhalato Saudiiga oo ka wada badda Cas wararka dibadana waxaa ka mid ah nin gaari ku weeraray masjid ku yaala Faransiiska oo la xiray Master Hoxide maxaa cusub adeega dambaal ee Hormuud Telecom oo muxuu ahaa waa fariintada ku fududeynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto gartay macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta waran loo soo diri karaa oo sidaan u dirsan karaa garaac 103 kadibna raaci lambarka aad u direysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 6 hadii aad dagaysanaysana garaac 104 dambaal waa fududeeyaha fariin codeedka marka la is wax wanaagsan dhigayaal waa isniin 23 September sanadka 2019 qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan markan u diyaar garoobay gudoomiyaha xisbiga himilada qaran ayaa xukuumadda ku eedeeyay in ay ku tumanayso sharciyada u yaala dalka xisbiga himilada qaran oo hoggaaminaya madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sharif Sheikh Ahmed ayaa warka soo saaray xayiraada shalay garoonka in cadeey lagu geysay Sheikh Sharif waxaana xukuumadda Soomaaliya ay uga digeen in ay sii wado go'doominta iyo faragelinta ay ku heeso maamulada warka subax xisbiga ayaa lagu sheegay in falkii ay ku kacday dawladda farmaajo uu hoggaaminayo inuu ahaa mid xadgudub ku ah xuquuqda iscodka iyo dastuurka Soomaaliya uu siinayo muwaadinka Soomaaliyeed xisbiga ayaa sheegay in talaabo xun ay ka dhalan karto awoodda dawladda dhexe ee Soomaaliya ay u adeegsanayso muwaadiniinta deesan ka fiirsan gudoomiyaha xisbiga himilada qaran ayaa madaxda dawladda ugu baaqay inay ka waantoobaan ku tumashada sharciga dalka ku xadgudubka xuquuqda muwaadinka iyo caburinta joogtada ah oo ay sheegeen in lagu hayo demodeen Soomaaliyeed halkay u dhigeen arrintan meesha ka dhacday waxay ahayd qaadashada qaanun ah oo ka soo horjeeda qofka muwaadinka xurriyadiisa in uu xilligu doono safri karo maaragtay meesha doonaya dalka uu ka aadi karo iyadoo aysan jirin wax dambi ah ama wax ka soo horjeeda shuruucda dalka u yaala oo lagu haysta aysan jirin in si maaragtay ula kac ah oo ku salaysan qiimeyn ama maaragtay rabitaan shakhsiyadaysan loogu xadgudbo qofka madaxbanaanidiisa oo aan baaraynayna waana ka soo horjeednaa wixii intaa ka soo kordha oo maaragtay uu xisbiga go'aanka ka qaatana waxaan jeclaan lahaa inaanu dib idin kala wadaagno haddii ilaahaydmo laakiin waxaanu ku yarmaynaa inaan idin sheegno xukuumadda dadka hadda jooga inay iska indhatirayaan dastuurkii ay dadkan ay dhigteen ay maaragtay ku wada joogeen ayna ku socdaan jir qardan jeexa oo keeni kara maaragtay runtii dhibaato iyo qalalaaso siyaasadeed oo laga yaabo inuu meel kale sii gaaro taasna waanu ka digaynaa haddii ilaahaydmo dhinaca kalena maamulada Jubbaland iyo Puntland waxa ay ka hadleen xayiraadii garoonka Muqdisho lagu saaray Sheikh Sharif labadan maamul waxa ay si wada jir ah uga soo horjeeseen xayiraada shalay lagu sameeyay madaxweynihii hore ee dalka waxaana ay ku baaqeen in dawladda dhexe xayiraada ka qaado Kismaayo Yaxiin Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya maamulka Jubbaland oo ku sii jeeday madaxweyne Sheikh Sharif ayaa cambaareeyay dhacdadii shalay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu geystay madaxweynihii hore ee dalka kaasoo lagu xanibay garoonka dowlad goboleedka Jubbaland waxay sheegeen in xanibaadii soo istaaga lagu la kacay Sheikh Sharif ay tahay mid ka soo horjeeda shuruucda iyo dastuurka dalka u yaala taasoo muwaadinka Soomaaliyeed xorriyad u siinaysa inuu tagi karo una safri karo meesha uu doono sida ku cad qodobka 21 faqradiisa 22 ee dastuurka ku meel gaarka ayaa lagu yiri war saxafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe
dhanka kale Jubaland waxay dawladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeysay in maalmi u dambeeyay lagu la kacay mas'uuliyiinta shaqaalaha maamulka Jubaland falalka baxsan sharciiga sida hanjabaadyo cunsuriyad iyo xayiraado sida ay tilmaameen war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubaland kaasoo xalay shir degdeg ah isugu yeeray golaha wasiirada geesta kale maamulka Puntland oo ina xurgufi ay kala dhaxayso dawladda Soomaaliya waxay xayiraadii Kismaayo ay ku tilmaameen ku tagray falawadeeda dawladda maamulka Puntland ayaa waxay si adag u cambaareysay xayiraadda socdaalka ee xukuumadda federaalka ay saartay Kismaayo caasimadda ku meel gaarka ee Jubaland filo Soomaaliya waxay ku amartay diyaaradaha tagaya magaaladaas inay soo maraan Muqdisho si hubin loogu sameeyo inay soo codsadaan duulimaadka 24 saac ka hor safarkooda sidoo kale maamulka Garoowe waxa uu talaabo baalmarsan dastuurka ku tilmaamay isoristaagii lagu sameeyay madaxweynihii toddobaad ee dalka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Sharif oo gaamiya xisbiga meela qaran oo la socday diyaaradda Turkish Airlines maadaama uu Turkiga ka yimid ayaa waxa uu ka mid ahaa qayb diyaarad u sii duuli lahayd magaalada Kismaayo munaasabadu halkaas uu kaga qayb galayo lagu caleey masaarayo Ahmed Maxamed Salaam Ahmed Madobe kuwaasoo lagu marti qaaday madax kala duwan iyo wufud caalami ah waxaana loo ballansanaa inay qabsoonto 26 bisha September sanadan 2019 Puntland waxay u aragtaa labada go'aan ku tagay falawadeedii nasiib darro in madaxda talada haysa ay siyaasadda u isticmaalaan awoodda dowliga ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Garoowe dhinaca kale xukuumadda federaalka waxay ku tilmaameen inay isticmaaleyso waxyaabo badan oo baalmarsan dastuurka dalka oo ay tilmaameen Puntland in xukuumadda ay ku qaldan tahay waxay baaq u direen shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo cid kasta oo danaynaysa arrimaha Soomaaliya waxaan u sheegaynaa in falalka noocan oo kale ah ay keenayaan dib u dhac ballaaran oo hanaanka geedi socodka siyaasadda iyo horumarinta Soomaaliya ayaa lagu yiri war saxaafadeedkan warka subax ee raadiyaha mustaqbal 89.7 FM ee saaxiibyal dhageysanaysan Daacish ayaa soo bandhigtay ciidan ay ku tababartay gudaha Soomaaliya warkaasi war kale oo ku aadan Soomaaliya oo ku biirtay dhalato Saudiga ka wada badda cas waxa faahfaahinaya Aadan Ibrahim Faarax Shawqi dawladda Saudiga ayaa dhalato Saudiga waxay ka bilowday badda cas waxana ka qayb galay dalal badan oo ku teedsan badaas wadamada ka qayb galay waxaa ka mid ah Jordan, Masar, Sudan, Djibouti, Yemen iyo Soomaaliya. Dowladuskan ayaa ka qayb galayaasha wadamada ka qayb galaya ee ku yaala gobolka waxaa ujeedadiisu tahay sidii Saudiga u muujin lahaa xulafada uu ku leeyahay gobolka iyo sidoo kale inuu tuso Mareykanka inuu taageerayaal badan ku heeso. Saudiga ayaa waxa uu wajahayaa cadaadis badan oo kala kulmaya dowladda Iran iyo kooxda xutiinta ee ka dagaalama dalka Yemen dhawaan ayaa ciidanka xutiintu duqeyn u geysteen xarumaha ugu weyn shidaalka Saudiga taas oo sababtay in kala bar shidaalka adduunka wax soo saarkiisu hoos u dhacay xutiinta Yemen ayaa sheegay inay mas'uuliyadda iyagu leeyihiin waxana ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen dagaalka taas oo ay soo dhaweysay qaramada midoobay dowladda Saudiga ayaa sheegtay in baaritaan socda kadib jawaabta ka soo baxda ay ku xiran tahay haddii Iran lagu helo inay ku lug lahaydna ay si toos ah uga jawaabi doonto dhinaca kale kooxda Daacish faraciida Soomaaliya ayaa soo bandhigay baahiyeena sawirada dagaalyahanka ka tirsan oo ku tababaranaya buuraleyda gobolka bari ee Soomaaliya Daacish ayaa sheegtay in xerada lagu tababarayay ciidankaas lagu magacaabo Daud al-Soomaali oo ahaa tababare ka tirsan laguna dilay gudaha Soomaaliya kooxda Daacish ayaa sawirada iyo muuqaalka tababarkaas oo ay baahisay ku sheegtay in kooxdu tababarka qaadatay ay yihiin ciidan cusub oo ku biiray waxaa la baray sida loo adeegsado hubka habka la isu difaaco jir ahaan iyo tababarka kale oo dheeraada sida lagu sheegay warka ka soo baxay Daacish oo daabacay wargeyska Long Street Journal ee ka soo baxay dalka Mareykanka dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in awoodda Daacish ee Soomaaliya hoos u dhacday kadib dagaalkii Al-Shabaab ay la gashay dagaalka ciidamada Soomaalida iyo duqeynta Mareykanka ee dhinaca cirka ee wajahaysa kooxdaasi saddex caruur ah oo walaalaha ayaa ku geeriyooday dab qabsaday guri ay ku yaaleen waa guri ay ka deganaayeen magaalada Borama caruurtan geeriyootay ayaa dhamaantood ahaa gabdho isla dhashay waxaana xilliga dabku qabsaday oo ahayd 12ka subaxnimo ee saakay ayaa guriga ay ku jireen kor uga xirnaa taas oo sababtay in la badbaadin waayo caruurtan haddaba qaar ka mid ah dadkii soo gaaray goobta uu dabkaasi ka kacay ayaa ka sheekeynaya dhacdada ay la kulmeen Subhanallahi oo masaayib halkan ka dhacday walaalo wadarka sawiri waxa ka dhacay halkan saddex caruur oo walaala ayaa guriga ku gubtay xilligii aan la adeeganayay bay ahayd
dumarku adeega u bixireen abaar meelaha 12 meelahaas ay haydeen ku yaas kana saacadda 12 meelaha inkastoo aan eeginta saacadda oo soo meelun ka soo yaacnay gurmadkiide saddex qof saddex roox aan imi soo laga qaaday magaalada isbitaalka ay ku sugan yihiin magaalada Boorama marka hadda wax ilaahay laga la beeyo masaabe ilaahay laga la bariyo waa dunida maanta laga hadlimaayo dad baa ku dhintay walaal naf baa goodayba oo saddex aruur oo saddex walaal oo hablaa isoo yaaba sidee dhul aan aqal ku doog gurti iyada ciyaalkuna way ay joogeen ayay oo dhintay ayay waa laga maqnaa ciyaalkii ubadkii aqalkii waxa dunida ma hadhin wuxuu ahaa laba maqsin oo jiingada waxaana ku geeriyooday saddex ubada oo gabdha oo da'doodana kala ahayd lix jir afar jir iyo laba jir kaasoo aqalku dusha kaga qubsilaa sababaha in gaari weyne oo macnaha dhibta hore u qabsadan dabka u dhacday waxa ahayd aqalku qufnaa waxaan soo saarnay saddexdii ciyaala iyagoo ku dhuka baxday oo aan lafahooga iyo jirkoogu laakiin kala daadan waxaan ku wareejinay laamaha amniga iyo dhaqtarka kaasoo ambalaas aan ugu doonay goobihii ay dhaqtarada howlgalkani wuxuu noogu dhacay sidii ugu habsameyd iyadoo ay jireen caqabado badan oo dadka oo boo keenay fara badan oo dariiqada ka meelan ka horinay weynay guriga oo xidhnaa ambalaas la'aan oo meydkii waxaan hore ugu qaadnay aan weynay intaasi baa caqabaday nagu ahaa xildhibaan jeso oo ka tirsan golaha shacabka ayaa dacwad kale madaxweynaha Jubbaland u gudbiyay maxkamadaha dalka waxa uu sheegay in Axmed Madobe uu ku eedeenayo inuu dhibaato u geysay dad ehelkiisa ah Yaxi Maxamuud ayaa markala warkan dhameystiray xildhibaan daaramin jeso oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya sidoo kale aanan taageersanayn doorashadii ku soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa wareysi gaar ah u sii mustaqbal waxa uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe dacwadii ka taalo maxkamadaha dalka xildhibaan jeso ayaa intaas ku daray in isagu u gudbiyay xeeralinta qaranka dacwadda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe uu ku eedeeyay in dad ehelkiisa uu ku laayay magaalada Kismaayo waxa uu baaqay Axmed Madobe inuu yimaado Muqdisho si ay u kala baxaan maxkamadaha dalka daaramii jeso waxa uu sheegay in doorashadu ku soo baxay Axmed Madobe ay tahay mid baalmarsan dastuurka dalka balse taas beddelkeed xadgudubyo lagu haysto madaxweynaha Jubbaland ahmedoo waxay raadinaysaa dacwada ka taalaha dacwo booxay maada maxkamadda ay maxkamadaha caalamiga oo kala qaban doono haddii islaahay waadkayna ninkii falaagada oo waanda waa la qabtay qof kasta oo isku day falaasi waa la qabanaya kii kan oo muxuu ahay Colombia oo intaas oo falaagada daraagaska ganacsanaya la qabtay ahmed meel kasta iyo meeshii tago waa lagu qabanaya haddii zamaanta sharciga dalku u yahay isma hoggaansamin oo maxkamadda uu intuu yimaado uu garbixin ahmed ama anagaa dambiilo noqonaya oo ku cadaynaya ku cadaynaya kiiska ama asaa dambiilo noqonaya ay yimaado maxkamadda ku garbaxan anagaa dadka ayna leeyahay daaramii jeso ayaa marar badan waxa warbaahinta ka soo muuqday isagoo eedeenaya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe madaxweynaha Jubbaland waxaana xildhibaan jeso uu tilmaamay in tacdiyo badan oo ka dhaca Kismaayo uu ka dambeeyo madaxweynaha Jubbaland arrintu ugu weyn ee jeso uu ku mucaaradayo Axmed Madobe waxay dadka ku tilmaamayaan in jeso uu ka soo horjeedo gabi ahaanba doorashadii uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM dhammaan wararkeena waxay leeyihiin muuqaal maqal iyo qoraal dhageysa wararkeena 7:00 subax waliba 2:00 galab waliba iyo 7:00 habeen waliba wararka dalka iyo kuwa caalamka waxa kaaga filan oo kaliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM ama aad booqato mustaqbalradio.net hadii kale ka daawo muuqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia markana wararka dibadda hadii aynu eegno nin gaari ku weeraray masjid ku yaala Faransiiska ayaa la xiray gaari noociisa ama gaari nooc raaxada ah ayaa sabtidii waxaa lagu weeraray masjid ku yaala bariga magaalada waddankaasi Faransiiska ka tirsan ee Colmar la yiraahdo baabuurka oo dul maray masjidka Grand ayaa waxa uu sidoo kale sababay waxyeelo soo gaara ilinka koowaad iyo baabka kale ee laga baxo ee masaajidkaasi sida ay warar ay ku warramayso baahinta maxalliga ah ee dalka Faransiiska darawalka oo dhaawac uu ka soo gaaray tuuray qoorta lagu dhuftay ayaa la xiray kahor inta aan isbitaalka la geyn ma cadda haddii dhaawaca uu yahay mid uu isagu gacantiisa isugu geystay ama uu shaqsi kale mindi ku weeraray darawalka
sidoo kale waxaan ilaa yahaatan baahawli la ogeyn hadii dhacdana tahay isku day weerar ismiidaamin ah oo la fashiliyay booliska oo dhacdadan si kooban uga hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay baaritaano ku wadaan falkan ee hadalhaynta dhaliyay qaar ka mid ah wadamada Yurub oo laga soo wariyay falal islaam naceeb ah ayaa waxaa qaarkood lagu beegsaday masaajid ay muslimiinta ku cibaadeeyaan oo ku yaala qaradaasi guud ahaan dhageysay wanaagsan warka subax ee raadiyaha mustaqbal tan iyo kulan dambe nabadgelyo